dadaaladan uu garwadeen ka ahaa taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya General Cabdixamiid Maxamed Dirir oo ay wehelinayaan taliyaha ciidanka qaybta 22aad General Cabdicasiis Cabdullaah Qooje iyo saraakiil kale ayaa ku guuleystay inay heshiis horudhac kala dhaxdhigan laba maleeshiya beeleed oo toddobaadyadii la soo dhaafay ku dagaalamayay deegaanka hoostaga Afbar Waaqo iyo Tawfiiq ee bariga gobolka Mudug kuwaas oo ay ku nafwaayeen dad tiradoodu ay kor u dhaafayso 100 ruux oo dhinacyadii dirirtu dhexmartay ah isla markaana ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan taliyaasha ciidamada qalabka sida oo 4 maalin ka hor tagay deegaanadaasi ayaa waday dadaal la isugu soo dhaweynayo beelaha walaalaha ah ee colaadu dhexmartay waxana maanta ay ku guuleysteen in heshiis soo dhac ay kala dhaxdhigan labada dhinac heshiiskan oo ka koobnaa dhowr qodob kaas oo ay ugu waweynayeen xabad joojin degdeg ah in la kala qaado ciidamadii isku hor fadhiyay deegaanada ay colaadu ka dhacday iyo in la soo celiyo xasiloonidii deegaanka isla markaana dadkii ka barakacay dagaaladaasi ay dib ugu soo laabtaan guryahoodii iyadoona intaasi la raaciyay in ciidamada dawladda gaar ahaan kuwa xoogga dalka ay sii wadi doonaan taabagelinta heshiiskan ilaa inta uu ka noqonayo mid miro dhala heshiiskan horudhac ah oo ay wada gaareen beelaha walaalaha ahaa ee dirirtu ku dhexmartay deegaanada Tawfiiq iyo Afbar Waaqo ayaa yimid kadib kulamo maalmihii la soo dhaafay ay taliyaashu la qaadanayeen bulshooyinka deegaanada Tawfiiq iyo Afbar Waaqo oo xiisada dagaal ay u dhaxeysay waxana halkaasii gacanta isku saaray odayaasha iyo waxgaradka labada dhinac iyagoo ballan qaaday fulinta heshiiska laga gaaray colaadii dhawaan dhexmartay waxaana dhinaca kale goobjoog ka ahaa heshiiskan laga gaaray colaadii dhawaan halkaas ka dhacday gudoomiyaasha deegaanada Afbar Waaqo iyo Tawfiiq kuwaas oo marqaati ka noqday heshiiska laga gaaray colaadii dhawaan dhexmartay labadaasi deelood taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliyeed General Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa odayaasha iyo waxgaradka labada deegaan waxa uga mahadceliyay sida ay u soo dhaweeyeen dadaalkii ay wadeen isla markaana ay ugu ogolaadeen in xal laga gaaro colaadii halkaasi ku dhexmartay wuxuuna sheegay in ciidamada xoogga dalka ay deegaankaasi ku soo celinayaan nabadii iyo xasiloonidii horay uga jirtay taliyaha ayaa ballan qaaday in ciidamada dawladda ay sii wadi doonaan dadaalka lagu heshiisiinayo beelaha Soomaaliyeed oo dhawaan ay dirirtu ku dhexmartay deegaanada Tawfiiq iyo Afbar Waaqo dawladda Soomaaliya ayaa horay u amartay ciidamada xasilinta iyo kuwa xoogga dalka inay kala dhexgalaan beelaha ku dagaalamaya deegaanada Tawfiiq iyo Afbar Waaqo oo maanta laga gaaray heshiis soo dhac colaadii halkaasii beelahaasi ku dhexmartay Saadiq Siciid Nurgalmudug TV Gaalkacyo